waa kaan wax ku baranay, waa kaan ku asturneen, cizi iyo sharaf ku lahayn, waa kii laynagu ixtiraamayey, waa kaan ummado ku hogaaminaynay. waddankan wuu daalay, wallaahi wuu daalay waddanka wuu daalay. aaway dadkiisii, aaway dadkuu ku daalay, aaway sow idinka maaha dadkuu waddankan ku daalay, sow wiilashiina iyo gabdhihiina maaha, sow kuwa wax ka soo baranaya halkaa, kuwa dibadda jira miyaanu sahan ahayn, miyaanu waddanku dirsanin? maxaa loo baahnaa 20 sano 30 sano dhulkeena hooyo markuuna soo gaarsiiyey? maxaa loo baahnaa in aynu xooggan isagaa leh, quruxdan isagaa leh, caqligan iyo cilmigan isagaa leh, inaan u celinay ahayd, inaan xooggan ku dhowrno dhulkeena ayuu ahaa, caqligan inaan dhulkeena ugu shaqayno, cilmigan inaan dhulkeena gelino. maxaa yeelay dhalinyarada caalamka oo dhan dhulkoodii dhisanayaan. maxaa inaga duway inagoo islaam ah, inagoo muslimiin ah, maxaa inaga duway dhulkeeni hooye inaan caqliga iyo xoogga una geliyey inaan ku ilaalino, inaan wax ugu qabanno, inaan u dhisno? waa fashilannahay marka, rag iyo dumar waynu fashilannahay. ilaahay wuxuu leeyahay wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. abaalka qofka markuu abaal kuu galo abaalkiisa jazihiisu waa maxay? sow ixsaan maaha? aaway ixsaankii dhulka aynu u samaynay? aaway eeg nabiyullaahi ibraahim abulambiyaa waa ka maka oo angegan wiilkiisii uu geynayo ismaaciil iyo haajir, kadibna ilaahay uu baryayo. eeg waa ka muwaadinka saxa ah, waa kan waxa laynoogu sheegayo qisada nabiyullaahi ibraahim ku dayasho ayay inoo tahay, inaynu raacnaa la doonayaa. waa ka uu dhahayo waid qaala ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. eeg waa ku dhahayo nabi ibraahim ilaahayow ka yeel beledkan, ilaahow ka yeel. waa beledke, waa beledku wiilkiisa dejinayo, waa beledkuu guri ka aasaasayo, waa beledkuu doonayo inuu harkiisa harsado weeyaan. ilaahow beledkan ka yeel aamin, mid nabadgelyo ah, ilaahow mid badqaba ka yeel oo dadkiisa ku irsaaq thamaraat, irsaaq ilaahow ku irsaaq, ilaahow dharji beerihiisa iyo baddiisa iyo wixii oo dhan ilaahow keen. wuu ducaynayaa dhulkiisa. nabiyullaahi ibraahim ku dayashaa inoogu sugan, rasuulkaa la dhahayaa ku dayo nabi ibraahim, uga dayo wadaniyadda, uga dayo diinta keliya maaha. waa ka haddana nabi muxamed sala allahu calayhi wasalam ku salli xabiibkiina. waa ka nabi muxamed maka uu u dadaalayo 8 sano jira, intuu mara xirto ayuu qaadanayaa ushiisa, markaasuu ari raacayaa, yuu u raacayaa dadka ay isku dhulka yihiin, uu rabaa inuu quudiyo. ilmihii abaa taalib ganacsi buu samaynayaa, wuu guursanayaa. waddankii muxuu sameeyey? eeg markii maka laga saarayey waa kuu ilmaynayey oo uu intuu u soo jeesta dhahayo makoy ilaahay baa igu og waxaa tahay dhulalka oo dhan tii aan u jeclaa. waasic codka marka wuxuu leeyahay eeg makoy waa dhulkiisii, waa dhulkuu ku dhashay, sidaanu ugu dhalanay halkan waa dhulkii uu ku dhashay. oo uu leeyahay makoy ilaahay baa og waxaa tahay, ilaahay baa og waxaa tahay dhulka adduunka oo dhan dhulkaan ugu jeclahay. kaama tageen, kaama haajireen, kaama carareen haddaanu qoomkaaga i kaa saarin. allahu akbar. haddaanu qoomkaaga i kaa bixin. wuxuu doonayay ilaa uu ka dhinto inuu halkaa joogo, wuxuu doonayay inuu ku sabro, inuu dhibkiisa ku sabro, qoraxdiisa ku sabro, gaajadiisa ku sabro. xagguu aadayaa? xagguu aadayaa haddaanu dhulkiisa ku sabrin? waa maxay dhallinyaradan cararaysa oo u cararaysa dhulalkii gaalada, u cararaysa cayaarka beenta ah, u cararaysa ka cararaya dhulkoodii hooyo, dhulkii waalidka ahaa ka cararaya. war dhulkan haddaad ka carartaan yaa soo degaya? soo looma baahneen hooyada hadday gaajaysan tahay adaa wax siin lahaa. aabbaha waalidka hadduu gaajaysan yahay, hadduu aradan yahay, hadduu ooman yahay, hadduu cudur qabo, haddii uu baahan yahay, yaa la rabaa inuu garab taagan yahay. dhulku wuu daalay,
xaggee loo cararayaa in loo sabraa la doonayaa dhulka maxaa yeelay sabraa sad hela ولئن صبرتم لهو خير للصابرين haddii aad sabartaan dhulkiina u sabirtaan gaajadiisii aad ku sabirtaan idinka aad ku shaqaysaan akhiiran wallaahi taasaa idin khayr badan cizigiina iyo sharafkiina inaad ku soo ceshan kartaan qof walba dhul yaa dhisa dhalinyaradaa dhista odayaalku waa caqli xooggu waa dhalinyaradii innagaa laynaga rabaa inaynu dhisno nabi muxamed sala allahu calayhi wasalam nabi muxamed eeg markuu tagay madiina waatuu u ducaynay oo uu leeyahay ilaahow dalageeda noo barakee ilaahow beeraheeda noo barakee ilaahow noo barakee beegeeda ilaahow noo barakee hawadeeda ilaahow noo caafi waata ilaahayna ka aqbalayo qofka waxaa la rabaa dhulkiisa hooyo inuu u duceeya la doonayaa maceeb baa dhulkeena inaan jeclaano maceeb baa dhulkeena inaan u ducayno dhulkeena inaan u shaqayno nadaafadiisa ka shaqayno caafimaadkiisa ka shaqayno wacyigelintiisa ka shaqayno nabadgelyadiisa ka shaqayno waa waxa lagu faano waa waxa rasuulka 23 sano sallallahu alayhi wasallam isagay saxaabadiisa ay ku faanayeen ay u soo jeedeen inay Makka nabadgeliyaan tan afraad dhalinyarada iyo social media walaalayaal social media waa nicmo ilaahay ina siiyay social media waa nicmo ilaahay ina siiyay waa aalad laba maaragtay af leh waa nicmo in anagoo imika hadlayna nalaga maqlay caalamka oo dhan nicmo walba maxay u baahan tahay in ilaahay inoo waxay u baahan tahay nicmo walba in lagu shukriyo si laynoogu dhowro si laynoogu ilaaliyo si laynoogu daa'imiyo waan u baahannahay social media laakiin waxaad ogaataa waxa aynu ku qorayno social media waxa aynu ku akhrinayno waxa aynu eegayno waxa aynu ku hadlayno dhammaan waa xisaaban yihiin ilaahay agtii bay ka xisaaban yihiin hadalka wax waa lagu dhisaa waxna waa lagu dumiyaa noqdo kuwii hadalkooda wax ku dhisa maxaa yeelay ilaahay baa dhahaya wa inna calaykum laxaafidiin social media aad u maqla wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun ilaahay halkaa wuxuu idiin yeelay waa maxay malaa'ig buu saaray raqiib iyo catiid la yiraahdo diyaar oo ilaalinaya qoraya afiyadin waxaad ku hadlaysaan waa la qorayaa waxa kan awal malaa'igta la dhahayay waxbay qoraysaa laakiin waxaad ogaataan maanta idinka qoraya idinkiiba malaa'igta ka badiyay war waxa aad ku hadlaysaan ee aad duubaysaan ee aad sheegaraysaan waxaad ogaataan waxa lagu darayaa kuwa malaa'igta lagu darayaa berito markaas lagu dhahayaa iqra kitaabak ka 24 saac dhex fadhiya meediya xumaanta fidinaya dadka isku diraya ka shaqaynaya namiimyada ka shaqaynaya fasahaadka fisqiga iyo fuxshiga ku fidinaya maqal iyo muuqaal waxa lagu dhahayaa markaad dhimatid qiyaamuhu ma dheera caawa haddaad dhimatid kitaabkaaga lagu kala bixinaya waxa lagu dhahayaa iqra kitaabak kafa binafsika alyawma alayka hasib eeglaabad ku dhaash kitaabkaaga akhrisa markaas waxaad leedahay intaad yaabtid illa shalay wixii aad samaysay waad ilowday daraad waxaad duubtay waad ilowday gabadhaada wiilkaaga sidoo kale habeen hore wixii aad duubtay fuxshiga ah waad ilowday laakiin ilaahay ma ilaawin moonan ilaawin markaas waxaad dhahaysaa ma li hada alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa ma kitaabkan aanan ka tagaynin wax yar iyo wax weyn soo ma ogid adoonki Allah waa doonti Allah waxa ninka xumida wada si xun intuu u hadlo si xun bani propaganda keena markaad u sheegaraysid adigoo xataa dadka tusaya waxaad ogaataa inaad ku dambi tahay inaad la mid tahay isaga oo kale aad tahay kumanaanka fiirsanaya ayaad adiguna ku dambi tahay ogow dadka maanta xumida ka wada social media inta daawanaysa live ka waa kumanaan weeyaan laakiin culimadii iyo khayr wadayaashii sama wadayaashii beejkooda markay hadlayaan qaal Allah qaal rasuulullah 10 20 30 ruux waxaan boqol gaareenin baa daawanaya
وحاميش إيقعداتي إن إلهي وليهي ولقد صدق عليهم إبليس ذنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. إبليس كدارتيسي والله وكدبيي أو إلهي ودارتي أو يري نن كان أدرتي جنة إيقا صارتي المهيس والله كما عبود دونان بل قيب يران دونا أنيقا يعبد ده قيب أنيقا أن إلهي النقضو وإبليس وحدايا قيب عن إلهي النقضو أو يعبد ده حال كوضا أفكود يبدين كود يقو عبد ده أيان يلانايا ما كدبيي مس ما كدبينين إلهي وحوليه إبليس وكدبيي ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه ويراعن ويوضراعن المئة آدم إبليس بيوضراعن ويوضراعن يا ديدي إلا فريقا من المؤمنين إن يروا مؤمنين وإنت وطلنك وواتنك صدنك بقولك داونيسا ما ركتاية تفاسيرتا داونيسا وناقة داوني يدقيسنا يا علماء ويان انتن بغبغلهن بغبغاغا شيدان كان أخرسكا فسهادنا فحشي قوضا ننكن كمنانك داوني وعادوغاتان اساقو كاليناتهين إناتهين حر شيدان لما شادانا قرنتي معها إنا توبت كينيسا ورتوبت كينا سوشيال ميديا كردسا دادكا دونك داليردا دونك دادكا وديكو وعي قليان واداركتين اسبوعا كليا هولكا سهل إلا يسبتي جمعيه يهوري إلا جمعهن سوشيال ميديا خير كي اللي سوقو قد بنايي وكون قلبي يدا صوبح ويان واحد كود حريرتين واد خير كان يسوق قد بسين والسوشيال ميديا سيدانا لو باعي ما انتو وحي عداتي ودن كينا يناد لسان كرتان ما انت وحاي عداتي وذجركينا iyo isjacaylkiina iyo qalbigiina iyo xiriirkiina aad social media sida wanaagsan u isticmaasheen ee aad isugu soo baxdeen inaad ku dhisan kartaan wadankiina inaad qarankiina ku ilaashan kartaan inaad midnimadiina ku ilaashan kartaan caalamkana aad ilaahay horti aad ku dhigi kartaan waana kan annagoo u taagan midnimadeeni annagoo qarankeeni difaacanayna wadajirkeeni midnimadeeni difaacanayna walaalayaal social media ha laga faa'iideysto sida wanaagsan ha laga faa'iideysto qodobka ugu dambeeya ee ku yara dheeraan doono waa kaynu u ballansanayn cafi walaalka cafiska waxaad garanaysaan walaalayaal waa cizi ilaahay hortii waa sharaf waa midnimo waa farxad waa fudayd waa horumar ciziga sharaf maahane wax kale xafisku sharaf maahane wax kale ma keeno waxaad garanaysaan oo aan maanta idinkugu bishaaraynayaa horena aad iiga maqasheen idaylkiin maanta wallaahi uma wallaahi imaanshaha aad imaadeen halkan quruxdaan aad qabtaan quruxdaan aad u fadhidaan iyo edabtaan wallaahi maanta waxaad ku kasbanaysaan dembi dhaaf iyo 8 janno jannaad cardigoodu ka weyn yahay 7 sama wallaahi dhaar baan marayaa wallaahi dhaar baan marayaa maanta fadhigiinan iyo imaanshihiinan waxaad ku kasbanaysaan dembi dhaaf iyo jannaad ka weyn 7 samo ilaahay baa dhahaya anigu ma aanan dhihin ilaahay waa ka uu dhahayo wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين أسو دقدقة أو أسو كاليا دنب داف إيه 7 جنة 8 جنة وكاليا جنات عرض قود السماوات كي دولالك كويين وسو دقدقة يا لو دياريي جنات كان يدن بداف كان وحالو دياريي ددك متقين تا ددك إلهي كبقايا ما انت وحايعات قلبي عبسي إلهي إني كجرتو قلبي عبسي إلهي إني كجرتو ايك إلهي باهينو الشيقية جنات كان يدن بدافك حدي عبسي إلهي لويليو ورعبسي دا حقين كرادنا عبسيدا إنو سينيس جناتك عبسيدا دنبقين لو دافو حقين كيلينا إساقا حدن إنو الشيقيو داهيا وأن تعفو أقرب للتقوى الله يا
وأن تعفوا إن أدعفسد ولالكا ولاشا كان دوغي كان دير كان نولي كان بنتي كان كدلمي إن أدعفسد عفس كاسا ودو إن أد متقين كن قطان عبسي أتكوهشان عبسي أد جنات يدمدافكو إليسان. الله أكبر. ما أنت وحالينا سينا يا عذر كان يندلودي انتقام كاه أرسقاه عذر كان ظلمقاه عذر كان حسدكاه عذر كان ينكالجيي عافمات كيسيبا ما أنت لينا سينا يا فريه أين كوة الداووبي لحين أيو إلهي ما أنت ينودي بياك يا لودي بياك وكودها يا كميدة هرتدتك يقاه متقين تا إلهي الجنات كجينيا وحاكميدة والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. كوا مركا لبنباتيو نبلسو قارسية آنا حناقين عرضو أوركا كقرية. الله أكبر. كوا عرضو لابتا كقبا عرضو نمبل قفكا إلالية أوركيسا نمبشا كدمية كليلكا كان دريمية كان حنونكا قرصانية أو ولالكي عفينية محا إلهي سينية سديد جنو إلهي سينية. لا إله إلا الله. maxaa lagugu dulmay gabadhaada maxaa lagu dulmay hooyada maxaa lagu dulmay maxaa lagu dulmay adiga maxaa lagugu dulmay aabaha wiilka ay soo eegay adigan kula hadlayay maxaa lagugu dulmay adiga kuina fadhiyaha doobadhawaya kuina murugaysan kuina qaylinaya harsalla ladila war maxaa lagu waa maxay culayska ku haysta maxaa lagugu dulmay waxaa lagugu dulmay waxaaba adduunya laga qaatay guri adduunya laga qaatay waxa laga qaatay waa ceel adduunyo waa gaari adduunyo waa shilimaad adduunya xaabo ayaa laga qaatay yar ayaa laga qaatay laakiin ilaahay subxaanahu wuxuu doonayo xaabadan inuu kuugu bedelo jannaad ayuu doonayaa. allahu akbar. ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar waxaan indhuhu maqlin dhaguhu arkin yaa bini aadan ku soo dhicin buu kuugu bedelayaa shilinkan yare laga qaatay. wuxuu ku dhaxshiinayaa walaalka oo aad maanta cafisid ilaahay darajo maanta ku siinaya muttaqiin buu marka hore ka dhigay haddana ilaahay wuxuu ku siinayaa darajo la yiraahdo ihsaan. darajo la yiraahdo ihsaan. ihsaankana waa darajada ugu sarreysa darajo la qaata islaamka ka sarreysa iimaanka ka sarreysa. والله يحب المحسنين. إلهي وجعليهي محسنين إلهي وجعليهي محسنين واكوه ولا الله عافية عرضنا الله تضكو قرية رسولك الله صلى الله عليه وسلم يهودي مركي دبتي او اي دلين او اي جبيين فوشيسي او اي عاين او اي دباتيين كسو عيريين قريش كسو عيريسي مكة مركي عرب عجم يهود اي سوطاقان حبيب كاغا صلى الله عليه وسلم ايا لدهيا اساقو عيليسان صحابتي سيل الله او لدلي او لجردلي او لحرحري او لبهدلي ايا لليعي فاعف عنهم واصفح ان الله يحب المحسنين. عفي بالليعي او سامح كون محايا سامحوا معها اللي دناشو ان ادعفسا معها عيب معها دلنما معها بل وعزي يا الشرف. عفي باليري ان الله يحب المحسنين. الهي كو احسانك سمية او عبادة احسانك كل رغما انا ارسنين الهي واجعلي جعلك الهي محلو الهي هدو الهي كجعل هذا دونك الله سيبت محوك السينايا عفسك واكن وامرك وحوليه الدون كيغا مركان جعل هذا او وركيغا ومقلو وحانون نقونا يا انديه وحكو اركاي عندها حمان دنبي اركي ميان دقيه وحكو دقي سنيي دب دنبي دقيه حمان كو دقي سن ميسد افكي وكو هدلي قعمو وحكو قباني لغيه وكو السعودي ايو ماركتا الهي ونقونا يا وحاكسي درن والله بوليه يا الله هدي وحي ويديستو الدون كان انجع لاذي والله وانسينا يا
haddii uu wax weydiisto waan siinayaa, haddii uu wax iga magangalana waan ka magangelinayaa. yaa dhahaya ilaaha ballantiisa oofiyaa dhahaya. waxaa dhahaya ilaaha awoodda leh, waxna kaa difaaci karo waxna ku siin kara. maxaynu u qaadan lahanaa? ilaahay baan ku dhaariyey. eeg fadiilada iyadaa nabi muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu sameeyey, wuu qaatay, cafiskaasuu qaatay. ilaahay baa dhahaya dadkan ku dhimay, ku dilay, ku fogeeyey, ku xasday, khud ilcafwa waamur bilcurf waacrid can iljaahiliin. waxaa la dhahaya cafiska qaado. hadday isugu kaa timaado inaad aarsato iyo inaad cafiso, qaado cafiska. maxaa yeelay cafiskaa ka wanaagsan, cafiska ayaa ka wanaagsan inaad aarsatid. cafiskaa ka wanaagsan in aad walaalkaa uurkiisii murugelisid, xumidii lagu geystay xumi kale inaad ku aartid. maxaa yeelay waad leedahay inaad cafisid walaalkaa, waad leedahay inaad aarsatid. wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. haddii laydin ciqaabo, ilig laydinka rido, qof laydinka dilo, waad ka dilan kartaan, iligii waa ridi kartaan, ishii waa ridi kartaan, laakiin ma khayr baa idinkugu sugan? nafsadaada iyo shaydaan ayaad u danaysay markaa, ayaad u hiilisay markaa, laakiin ilaahay ma doonayo. haddii wax laydin dhimo, haddii dil laydin geysto, haddii laydin dulmo, ilaahay wuxuu leeyahay dadka la dulmee sabraa meel buu u diyaariyey. ilaahay wuxuu u diyaariyey cafis, wuxuu u diyaariyey jannaad, xuuralciin ayuu u diyaariyey. walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. waxaa la yidhi haddaad sabirtaan, ilaahay dartii u cafisaan, ilaahay wuxuu idin diyaariyey maxay? taasaa idin khayr badanoo jannaadu idin diyaariyey. eega ilaahay ballamuhu inoo qaadayo walaalayaal, waa waxa aynu raadinayno weeyaan. nebi muxamed waad garanaysaan, makadii dishay, makadii soo tuurtay, makadii ay cayrisay, makadii beder iyo uxud iyo khandaq uga daba timid oo la dagaashay. maalinkii uu furay, sanadii markii uu tegey oo uu furay, maxaa dhacay? mar allaala markuu furay muxuu sameeyey? dadkii dilay ayuu u tegey, dadkii dilay ayuu u tegey. mar allaaliyo markuu u tegey muxuu sameeyey? wuxuu yidhi maanta maxaad iga filaysaan? dad yahow maanta maxaad iga filaysaan? waa dadkii dilay xamsa, waa dadkii guryihiisii dhacay, maxaad iga filaysaan ayuu yidhi. muxuu ku yidhi? waxay yidhaaheen qaaluu khayraa, khayr baanu kaa filaynaa bay yidhaaheen. allahu akbar, khayr ayaanu kaa filaynaa. akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal baa tahay wanaagsan, waxaa tahay walaalkeena wiilkiisii baa tahay. allahu akbar. muxuu yidhi? idhabuu faantum tulaqaa, xor baa tihiina taga. eeg siduu u cafinayo rasuulka sal allahu calayh wasalam. allahu akbar. nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam, eeg nabiyullaahi yuusuf waad garanaysaan, dadkii ceelka ku riday, nabiga dadkii ceelka ku riday. eeg dadkii ceelka ku riday muxuu sameeyey? ceel baa lagu riday, intaasoo sanay dulmayeen. mar allaaliyo markii la dulmay ayaa walaalihii muxuu ku yidhi? walaalihii intay u yimaadeen ayay cafis bay weydiisteen. markaasaa wuxuu yidhi laa tahriiba calaykum alyawm, laa tahriiba calaykum alyawm, yakfiru allahu lakum wa huwa arxamu raaximiin. maanta laydin dagaali maayo, maanta waa laydin cafiyey. yuu dhahayaa? waa dadkii ceelka ku riday weeyaan. maxal baa lagugu riday adiga? maxal baa lagugu riday adiga? ma dhibaatay nabiyaalkaan la gaarsiinin baa lagu gaarsiiyey. maxaa loo baahan yahay marka? inaynu ku dayanno nebiyadeenna, inaynu ku dayanno rasuulkeenna, nebi yuusuf iyo nebi muxamed, nebi ibraahim, inaan ku dayannaa loo baahan yahay. walaalayaal, aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ii daawanaysaan, aad ii dhegaysanaysaan. waxaan rabaa marka miraha cafisku leeyahay inaan idin siiyaan doonayaa. haddaan cafiyo walaalkay,
معان هلايا رسولك واك ودحيو صلى الله عليه وسلم من كظم غيظه وهو يقدر على انفاذه ملأ الله قلبه امنا وايمانا. الله اكبر. قفك عرديسا قريا قفك قريا عرديسا ولالكي عفيا isagoo awood u leh inuu ka aarsado waxaa la yidhi ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa iimaan iyo amni iyo nabadgelyo ka buuxiyaa. allahu akbar allahu akbar. wuxuu kaloo leeyahay alla eeg idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. haddii xumaan lagu geysto ha u geysanin, haddii lagu gooyo ha gooynin, haddii lagu xumeeyo ha xumaynin. idfac bilatii hiya axsan ادفع بالتي هي احسن ادفع ديب بالتي هي احسن. حمانت لغو جيستي متكون اكسن ديب. هدي لغو دلو المهاجي للدلو هذيك النولة، هدي لغو الظلم هذيك عفي، هدي لغو حريري وحيا بعد دين تاني عينو كنا حلنا ينبري سويان. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. دينتنا محاك عز بدن، دينتنا محاك شرف بدن، دينتنا محاك نحرس بدن، دينتنا محاك قرح بدن، دينتنا محاك عفس بدن. ادفع بالتي هي احسن. هدي لغو حمايو حماين، هدي لغو الظلمو هالظلمين، هدي لغو الدلو هالدلين، هدي لغو فوقيو هفوقينين. ادفع بالتي هي احسن. ومحاك هلي يا مركايضا فاذا الذي بينك وبينه عداوة كانه ولي حميم. كي شالي كو قويي كو ظلمي كو ديلي كو دكري كو خياني وحابدار كيسا دقيقة ذا كدب اساقو صاحب قالي اساقو كو جعل اساقو كو اذيق يا داركيسا. وادنا عركتين في السوشيال ميديا كاركتين ولي باسبوعي حدا عابد كاركتين. بل هذا اسكو داي عفسك وحادكو كسبانيسا امني نبتقليو، وحادكو كسبانيسا ايمان، وحادكو كسبانيسا والالفي عن، وحادكو كسبانيسا اولي الرسول كان صلى الله عليه حديث القدسي وبخاري ورينيو واكو دحيو الهي اذا اردتم رحمتي اذا اردتم رحمتي فارحموا خلقي. الله اكبر. هذا دونيسان رحمة ديدا، هذا دونيسان اوركينا نحريسنا نقليو، نحريسنا واتن جنة لغو قلب. هذا دونيسان اوركينا هنا نجلعيو، هنا نجعيل اذن نحبيقو. ها الهي بادحيا ونحريست خلقي جيغا، ونحريست عيال كيغا، نقضى كوان فع عيال كيغا. الله اكبر الله اكبر. وعن ربا ولا ليال قصة آد وقرح بدن او ان انيقا لكلمي او عفسك كصابسا انان اذا لشاقريان دونايا. مالين مالمها كميدا مقالة نيروبي انيقو جوغا هبين هويوين محاضرة وقبنايا ايا عفس كان كهد ليين عفس كان سنوين بان سوودي وحان وقوع العلينا يمير هذه معانا بان اركي إنا إلى أركتان بندر أيان دونايا إيك وحان أركي هو يويله هو ييسه أنا وان هدليا يدينا فقدي باكدماتي هو يدي هو ييسه وان حي وحان إسرمي حنون سنتهي وان جوجي وحان هويو هويو يمكن الله نحرسته هويو محد له هو ييسه وحي تري هويو ايغا هذا لو قرخ بدن waxay tiri hooyo waxaan la ooyayaa waxaan isqabad siin laahay isu keeni laahay cafiska aad ka hadlaysid adiga iyo xaaladayda aniga. waxay tiri magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliya ayaa wiil yar inta bam loo soo xiray ayaa la igu soo diray qolooyin ay wax naga dhaxeeyeen ay igu soo diray. wuu soo ag fariistay wiilkii yaraa bamkii ayuu isku qarxiyay. wiilkii wuu dhintay anna waan gubtay bay tiri dhinac baan eber ka noqday. wiilkii wuu dhintay anigana ilaahay maadaama aan noolahay waxaan cafiyay wiilkii yaraa
ilaahay baan u barya dembigiisa inuu dhaafo. ninkii nafsadayda u soo dhigtay ee ilaahay iga badbaadiyey waan cafiyey, laakiin waxaan cafin lahay inkaar qabayaal shayaadiin ah oo qaraabo aan nahay, xigta iyo sokeeye aynu nahay. yurub baan ka soo shaqaystay, baraf soo xamaalay, kis yaroo aan keenay ayaan u dhiibay 100,000 oo aan iri ilmaha inaan soo celiyaan doonayaa guryo ii dhisa. guryihii bay ii dhisi waayeen, xoolihii bay iga dhaceen, doolarkii baa kacay, waa la khasaaray, waxbaa si noqday. maalin walbana guryihii way dhisayaan, dad bay siinayaan, anigiina xoolahaygii way dhaceen. waan ka soo saari la'ahay. seen u cafiyaa daalimiintan i dhacay? way ooyeysaa hooyadii oo intii bay sii kordhisay. seen u cafiyaa? mar walba oo aan arka iyagoo gadgadoomaya, gawaari ku socda, raaxaysanaya, guryo iibinaya, 1,000 jeer ayaan dhintaa. seen u cafiyaa hooyo? sidaasoo kalea lagu dhacay wiilkaaga, sidaasoo kalea idinka laydin dhacay oo laydin dulmay oo xoolihiinni loo leexsaday, sidaasoo kalea dhulkiinni laydinkaga fogeeyey, sidiinoo kalea uurkiina xumaan loo geliyey. hooyada keligeed ma aha, waynu isdulannay Soomaalay. waxaan ku yidhi waad cafinaysaa baan ku yidhi, sababtoo ah waxaadan aqoonin cafiska doorka uu ciyaarayo. cafisku waa awood, cafisku waa quwad. waxaan idhi dadkan aad ka qaadan laadahay xoolahaagii, gacantan daalimada ee aad xoolaha ka qaadan laadahay, cafiska wuxuu awood u leeyahay. idinkuna waa idin leeyahay, dhegaysta. haddii laydin dulmay, xoola laydinka qaatay, ceelal iyo dhulal laydinka qaatay, beero laydinka leexsaday, haddii wax walba laydinka qaatay, cafisku wuxuu awood u leeyahay. maadaama awood darri halkan ay ku dhigtay, taagtaadii daraatay, cafiska wuxuu leeyahay awood inuu daalimiintan idinkaga soo qaado xoolihiinni. ma maadi ahaan xaabadanu idin soo qaadaya? maya, wuu ka weyn yahay xaabo inuu qaado. xaaba hadduu yahay inuu idin soo wareejiyo, bal xoolihiina intuu gacantan daalimada idinkaga wareejiyo ayuu gacan ilaahay oo nadiif ah oo awood leh ayuu ilaahay idinkugu dhiibayaa. kadibna ilaahay baa kuu korinaya. guriga lagaa dhacay ayuu korinayaa, kuu badinayaa. beerta lagaa dhacay ayuu badinayaa alle subxaanahu wa tacaala. kadibna maalinka qiyaamaha waxaa lagu dhahayaa nicmooyinkan faraha badan adaa leh. oo waa sidee? waa $100 ee aad cafisay, waa wixii yaraaye xaabadii adduunya. cafiska halkaa eeg. rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin u sheekaynayay saxaabada, markaasuu hal mar cirka fiirinayaa oo uu dhahayaa, kor intuu fiiriyo ayuu qoslayaa. cumar baa dhahaya radiallahu canhu waardaa, maxaad la qoslaysaa rasuul allah? wuxuu leeyahay 2 addoon ayaa isdulumtay, hadda miisaankii baa la saarayaa, qiyaamihii ilaahay hortiibay jilbi u fadhiyaan. waa 2 nin oo adduunka isku dulumtay, 2 ayaa isdulumtay. eeg, ilaahay hortii ayay fadhiyaan. mid baa dhahaya, ilaahow walaalkay wuu i dulmay, xooluu iga qaatay, neef buu iga dilay, wuu i dulmay, ilaahow iiga qaad buu leeyahay. iiga qaad markuu ayuu dhahayaa, war ninkan xasanaadkiisii wuu dhammaado, waa la kala qaatay, waxba ma haya, maxaan kuu sameeyaa? wuxuu leeyahay dembigayga saar. rasuulka markaasuu ooynaya sala allahu calayhi wasalam. markaasaa ilaahay baa kala dhex galaya, ilaahay baa cafiska bilaabaya. eeg, ninkii baa jannada loo furaya, madlamada laga haystay. waxaa la dhahayaa, eeg xagga maxaad ku aragtaa? markaasuu leeyahy, waxaan ku arkaa jannaad xuuralciin ayaan ku arkaa, waxaan arkaa webiyaalo, waxaan arkaa geeda dahaba, waxaan arkaa wax indhuhuba aynay arag, indhuhu ma arag, qalbigu biniaadan ku soo dhicin, dhaga biniaadan aanay maqal, naciim baan arkaa buu leeyahay. markaasuu dhahayaa, waxaa yaa iskale buu leeyahay. ma rasuul baa leh, ma ambiyaa leh, ma saalixiin baa leh, ma shuhadaa leh? maye, waxaa leeyahay ninkii gataa iskale. oo yaa gadan kara xuuralciin? waxaa la leeyahay adaa gadan kara. maxaan ku gadan karaa? walaalkaa oo aad cafisid. allah, walaalkaa oo aad cafisid waxaad ku helaysaa jannaadkaa 8 aad ku helaysaa. hooyadii markay hadalkaa maqashay waxay tiri, sheekhow markhaati noqo hooyo, gabdhayahow markhaati noqda. wallaahi waxay tiri, kuwan i dhacay sanooyin aan cafin lahaa, uurkaygii ooyey, murug geliyey, waan cafiyey, ilaahay dartii baan u cafiyey. adduunyo maahay, aakhiraan cafiyey. allahu akbar, allahu akbar.
adna waxaan ugu bishaareeyey gabadhaas eeg $100,000 $200,000 xaabada adduunyo waxay ku bedelatay maxay? jannaad bay ku bedelatay. adiga waa lagu dhacay, waa lagu dulmay, dhul iyo waxaa lagugu dulmay beer oo laga qaatay. xaabadan adduunyo diyaar ma u tihiin inaad ku bedelanaysaan jannaad 8 diyaar ma u tihiin? qof walba oo la dulmay inuu walaalkii cafiyo diyaar ma u yahay? diyaar ma u yahay? inaan duceeyaan doonayaa diyaar ma u tihiin? intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? inta diyaarka ah idinkoo raalli iga ah ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. waa cafis guud. allahu akbar. qalbiga ma iska cafinay? qalbiga ma iska cafinay? walaalaha dhintay ma cafinay? kuwa nool ma cafinay? kuwa dhintay ma cafinay? kuwa fog ma cafinay? adduunye iyo aakhira allah idin cafiyey. fariista allah idin cafiyo. ilaahay adduunyada ha idin cafiyo, aakhira allah idin cafiyo. kuwa jannaad gala allah idinka yeelo. dembigiina allah dhaafo, culayska allah idinka qaado. ilaahay waxaan ka baryay dhallinyaradan maanta garbahayga taagan, dhallinyaradan uurkayga farxadda geliyey, dhallinyaradan ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaahay wallaahi keligeena maahin, wallaahi keligeena maahin. halkan malaa'ig baa inala joogto, ilaah malaa'ig baa inala joogto, ina wehelaysa, malaa'ig baa aaminsanaysa. culayska allah inaga qaado, culayska allah inaga qaado, culayska allah inaga qaado. albaabada khayrka allah inoo furo. waynu harnay, ummadihii ka harnay, cizigeena allah soo celiyo, diinteenna allah nagu soo celiyo. dhalinyarada inta xanuunsan ummadeena allah caafiyo, inta xanuunsan allah caafiyo. qaar baa xanuunyo xunxun qabe allah ka caafiyo. qaar baa qoorta iiga soo xiray ducada oo xanuunsana ilaahay ha caafiyo. intaan xanuunsan bukaan jifi bukaan socod allah ha caafiyo. ilaahay waxaan ka barya dhallinyaradeena intaana guursanin guur xalaala allah ha siiyo, guur ay ku dhowrsadaan ay ku degaan allah ha siiyo, guur ubad saalix ay ku helaan allah ha siiyo. ilaahay waxaan ka baryay inta xiran allah ha soo daayo, inta xiran allah ha soo daayo, inta xiran allah ha soo daayo, inta maqan allah ha soo ururiyo. ilaahay inta murugaysan farxad uurkooda ha geliyo. ilaahay waxaan ka baryay culimadeenna kor allah ha yeelo. waxaan maanta ku faanayo oo aan ku socdo oo aan runtii madaxa ii saaran waa culimadeenna, kuwa dalka joogay, kuwa dibadda joogay. ilaahay culimadeenna cimri dheer ha siiyo, cibaadasana allah ha siiyo, culimadeenna ducadooda allah hayna siiyo. waxaan idinka codsanayaa inta halkan joogta, waxaa la ii sheegayaa intoodii bannaanka inay taagan yihiin. waxaan idinka codsanayaa qalbiyadan quruxda badan ee sida quruxda badan u dhegaysanaya maanta, marka la baxayo gabdhaha waa in la dhowraa. maxaa yeelay rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam wixii ugu horreeyey uu istaagay wax xuquuqda gabdhaha ayay ahayd. maalinkuu dhimanayay waad garanaysaan wixii uu ka dardaarmay gabdhaheenna waa sharafkoodii allah soo celiyey. gabdhahan waa walaalihiin, gabdhahan waa xaasaskiin, waa eedooyinkiin, waa habaryarihiin, waa hooyooyinkiin. waa feer laydinka sameeyey, feertiina ayaa laga sameeyey. inaad qawaariirtan inaad ilaalisaan baa laydinkaga baahan yahay. guryahoodii si nabada inay ugu tagaan baa loo baahan yahay. maanta quruxdan aad ku timaadeen, akhlaaqdan aad ku timaadeen waa la duubayaa oo waad arkaysaane, cilinkaana lagu qabanayaaye ha idinka muuqato. ilaahay waxaan ka baryay qof walboo walaashii caawiya, si nabada ku caawiya. ilaahay waxaan ka baryo ixtiraamoo qadariya, maalinka qiyaame macal xabiib allah la soo saaro. diyaar muu tihiin? diyaar muu tihiin?
gabdhaha ha hormaraano kadibna idinka baxaya ilaahay waxaan ka baryayaa maanta halkaanaynu ku kulannay meel ka qiimi badan jannaadka jannatul firdaws maca alxabiib allah isugu kaayageeyo aad baan idin jeclahay adduunya aakhira jacaylkaas waxaan rabnaa jannaad inaan ku tagno maalinka labada isjecel ilaahay dartii isu jecel halkaa harkaa ay harsanayaan ilaahay hayna wada geeyo aad baan idin jeclahay waxaan isku ognahay waa maxay shantii qodob aan isku ognahay oo ah diinteena inaan u soo noqonno qarankeena inaan ilaalino waddankan xil baa naga saaranay inaynu dhowrno social mediaha inaynu si fiican u isticmaalno inaynu iscafinno astawdicukum allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh waxaan marka hore u mahad celinaynaa sheekh maxamed ajri xasanaad allah kaa siiyo annagana allah nagu anfaco dhegaystayaasha ballanta qaaday waxaa laga doonayaa inay oofiyaan alla dartiisu oofiyaan ilaahayna dembidhaaf ku weydiistaan sidoo kale shiikhu markii uu baxo haddii alla yidhaahdo waa bixi doonaa iridda xaggaa xigta raggaa ka bixi doona gabdhuhuna waxay ka bixi doonaan iridda weyn fadlan yaan la cariirin dumarka ha laga baxo iridda dhinacaas xigta rag waa ka baxo dhinaca kaletoodna gabdhuhu ha ka baxaano shiikhaan maxaa salaamaynaynaa waa maasantaa shiikheennii ajri xasanaad allah ku siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu